بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن اواناكسان دمان باخيار تهودا نغالا سعوطا يكسر دوادا دا وضيال ورركا هبين نمو ايجان الكام فاميليا وهبين نمو الجمعاء تاريخ دوا صدح دا بشا اللبات لبادا كن ايو لبي ايو لباتانكا قضبالا دا وضيال هدوال لايد نووركين هبين نمات كم مغلي دون تان نوحا كمين نغن دونا ورركي ودن بيه حساد يدقال لدى Ethiopia madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku codsaday madaxda ugu sareysa ee dalka Ethiopia in dhinacyada waqooyiga ku dagaalamaya ay wada hadal ku soo dhameeyaan colaadada dalkaasi isagoo sheegay in wax wada hadal dhaama marna la helaynin faahfaahinaya niyadana ka bixin doona haddii la idmo wasiirka masiibooyinka iyo khataraha ee deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim ayaa waxa uu beeniyay dhibaatooyin abaaruhu ay sababeen oo laga soo sheegay gobolada erar iyo afdheer ee deegaanka Soomaalida iyadana warkeena ayaad kaga bogan doontaan haduu Allah idmo dhinaca kale hoggaamiyihii ururka Daacish ayaa ay Mareykanka ku dhawaaqeen in ay dileen ciidamadooda sida gaarka ah u tababaran iyadoo ay sheegeen in qaab la yaab leh oo diyaarado lagu dildegay halkii uu ku sugnaa kadib markii xogaha sirdoon ay ku ogaadeen goobta uu ku sugan yahay ay sidaas diyaaraduhu ku degeen isla markaasina lagu dilay iyadana warkeena ayaynu ku faahfaahin doonaa Imaaraadka Carabta ayaa iyagana mar kale weerar dharoon isla waxa ku qaaday kooxda xuutiyiinta ee ku sugan gudaha dalka Yemen qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawada yaal aad ku maqli doontaan warkeena la socod wanaagsan aynu ku bilowno hadii ugu horeyn baad wadayaal aynu ku bilowno waqooyiga dalka Ethiopia wali xiisad iyo dagaal xoogan ayaa ka soconaya deegaanada xamaarada canfarta iyo tikreega dhamaantoodba xiisada iyo dagaalada way ka jiraan dagaalada ugu culus ayaa lagu soo waramayaa in ay ka jiraan deegaanka canfarta ee dalkaas Ethiopia waqooyiga gobolka canfar ayaa dagaalada ay ka socdaan dhulka lagu magacaabo Sonto amaba gobolka labaad ee deegaanka canfarta ayay ku dirirayaan ciidamada tikreega oo duulaan ah iyo ciidamada ka soo jeeda qoomiyadda canfarta canfarta awood aad u xoogan ayay saartay goobaha ay dirirtu ka socoto waxaana la sheegay in saddexdii maalin ee la soo dhaafay goobihii hore ay dagaaladu ka socdaan maanta iyo shalayna sidii hore ay dagaaladu ka qabowyeen kadib markii horumar ballaaran ay mar kale sameyn waayeen ciidamada tikreega ee ku soo duulay gobolka canfarta ugu yaraan afar degmo oo ka tirsan gobolka canfar ayaa la xaqiijiyay inay gacanta ay u galeen xoogaga tikreega ilaa iyo haddana ay ugu jiraan lama yaqaan ujeedada dhabta ah ee tikreegu ay ka leeyihiin weerarka ay ku soo qaadeen deegaanka canfarta dadka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada canfartu ay markii hore xadka tikreega gaadheen qaarkoodna tallaabeen dagaalkana sidaas uu ku soo bilowday tikreeguna waxa ay caro xoogan u qabeen canfarta oo iyadu ka mid ahayd deegaanadii sidaa daran ula dagaalamay markii tikreegu ay gudaha u soo galeen gobollada canfarta iyo axmaarada sidoo kalena Abiya Axmed ayaa xilligii dagaalka uu soo aaday dhinaca gobolka canfarta ka soo hawlgalay waxaana canfarta xilligaasi lagu sheegay inay yihiin geesiyeyaal aad ayaa Ethiopia oo dhan ay ugu mahadcelisay Abiya oo ugu sarreeya Ethiopia ayaa sheegay in ay baal dahaba ka galayaan hadda kadib taariikhda dalka Ethiopia inay yihiin qoomiyad geesiyeen ah dhaqaale badan iyo hub badan ayaana xilligaasi lagu soo hirgisay intaasii markii ay dhacday ayaa canfartuna isku arkeen waxa lagu sheegayo oo dhan in uu run yahay dagaaladana aad ayay u sii galeen haddase dagaalo xoogan oo si weyn loogu jabiyay canfarta ayaa ka soconaya deegaanka canfarta inkastoo iyagana istifaacid aad u xoogan ay kala hortageen ciidamada tikreega balse deegaano ayaa laga haystaa oo tikreegu ay ka qabsadeen deegaanka axmaarada iyadana dagaalo ayaa lagu soo waramayaa inay ka jiraan xuduudka ay wadaagaan axmaarada iyo tikreega waxaana jira dhul ay isku haystaan labadaasi deegaan kuwaasi oo mid walba uu doonayo in ay iyaga dhankooda marto axmaarada ayaana is-abaabul aad u xoogan wayihii u dambeeyayba ku jirtay iyadoo dowladda uu hoggaaminayo Abiya Axmed axmaaradu ku eedeysay in ay ka jeefto dhinaca deegaanka axmaarada iyo dagaalada lagula jiro TPLF madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta
ayaa waxa uu sheegay in dagaalada Itoobiya lagu dhammeeyo nabad, wax ka habboon oo la samayn karo inuusan jirin. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya inay gebi ahaanba dagaalka ay joojiyaan. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, ayaa baaqani waxa uu ka jeediyey hadal kooban oo uu kaga hadlay colaadda Itoobiya habeennimadii Arbacada ee aynu soo dhaafnay. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Kenya ayaa waxaa lagu yidhi waa in ay dhinacyadu isxakameeyaan oo ay dagaalka joojiyaan miiska wada hadalkana ay iskugu yimaadaan colaadda muddada socotay. Waa in xal laga gaadho. Ma jiro wax ka wanaagsan wada hadal iyo isfaham oo la samayn karo dagaal haddii ay noqoto in uu socdo ma dhammaanayo. Waxa ayna noqonaysaa in ay xaaladdu ka sii darto. Arrimaha bini'aadminimo ee ka jira waqooyiga dalka Itoobiyana waa ay ka sii darayaan in dadka dhibaatooyinka dagaaladu ay saameeyeen la gaarsiiyo gargaar bini'aadminimo, sidoo kalena dagaaladu ay joogsadaan ayaa ah qorshaha ugu muhiimsan. Waxaynu mar walba taageersannahay nabadda iyo horumarka, ayaa waxay yidhi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Jabhada xoreynta Oromiya ee Ola ayaa sheegtay inay tababar ay u soo xireen boqolaal ka tirsan ciidamadooda. Ola ayaa baryihii u dambeeyey waxa ay baahinaysay muuqaallo muujinaya ciidamo badan oo tababar ay u soo xirayaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa Ola ayaa dagaalo culus waxa ay ku dhex marayaan gudaha deegaanka Oromiya. Beesha caalamka ayaa guud ahaan dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya waxay ugu baaqaysaa in dagaalka ay joojiyaan oo ay miiska wada hadalka iskugu yimaadaan. Jabhada xoreynta Oromiya ee Ola ayaa sheegtay inay gacanta ku hayso degmooyin iyo gobollo ka tirsan deegaanka Oromada ee dalkaasi. Sidoo kale, maalinimadii daraato bayaan ay soo saartay oo 5 qodob ka koobnaa ayaa jabhadu ay ku sheegtay shuruudo ay sheegayso ama markaas ay ku tilmaamayso haddii dowladda Abiy Axmed ay ogolaato in la fuliyo in ay iyagu sidaasi uga qaybgalayaan wadahadalka qaran ee la sheegayo in uu ka dhacayo dalkaasi. Dhinaca kale, wasiirka ka hortaga masiibooyinka iyo khataraha ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu beeniyey warar maalmihii u dambeeyey soo baxaya oo sheegaya dhibaatooyin xooggan oo dhimasho ay ku jirto oo ka dhacay gobollo ka mid a deegaanka Soomaalida. Wasiirka ka hortaga khataraha iyo masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida, Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa sheegay inaan waxba ka jirin wararkii sheegayey in oday da'a, ugaajo iyo haraad ugu dhintay gobolka Afdheer, sidoo kalena gobolka Erar 5 caruur ah ay iyadana gaaji iyo haraad ugu dhinteen. Sidoo kale, wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay ka maamul ahaan aysan ka warhaynin caruurta la sheegay in haraad iyo gaajo ay ugu dhinteen degmada Qubi ee gobolka Erar. Wasiirku waxa uu sheegay in aysan wax dad ah gaajo iyo haraad toona u dhimanin deegaanka Soomaalida, isla markaasina warkaasi uu yahay mid laga badbaadiyey. Si kastaba, arrinta ku aadan dadkana lasoo warinayo ayaa ila kaloo aan la xidhiidhnay ay noo sheegeen in ay wax ka jiraan isla markaasina odayga ku dhintay gobolka Afdheer iyo caruurta degmada Qubi ee gobolka Erar intaba in uu wax ka jiro. Aabaha dhalay 2 ka mid ah caruurta ku dhimatay ee gaajada iyo haraadka ugu dhimatay degmada Qubi ayaa isagu afkiisa ka sheegay in caruurtaasi uu dhalay isla markaasina ay gaajo iyo haraad u dhinteen. Sidoo kalena, oday ka mid ah dadka deegaanka ayaa isaguna sheegay in ay abaartaasi jirto dadkaasina ay dhinteen. Dhinaca kale ee gobolka Afdheerna, waxa ay sheegahayaan wararku in odayga uu ku dhintay meel u dhow degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer. Wasiirka ma uusan faahfaahin lagu qanci karo bixin, laakiin waxaa loo badinayaa arrimahaasi inuu wax ka jiro. Haddii Allah idmo faahfaahin ku aadan arrintan, ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa jira dad aynu xidhiidho la samaynay. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay dishay hogaamiyihii ururka Daacish. Hogaamiyihii ururka Daacish ayaa lagu dilay howlgal gaar ah oo ka dhacay gobolka lagu magacaabo Idlib ee waqooyi galbeed ee dalka Siriya, sida uu shaaciyey madaxweynaha dalka Maraykanka. Howlgalka lagu khaarijiyey Abu Ibraahim Al-Hashimi Al-Qureyshi ayaa waxaa fuliyey ciidanka kamaandooska Maraykanka ee magiciisa loo soo gaabiyo Navy SEAL kadib xoga sirdoon oo ay heleen. Sida ay sheegeen, ciidamada gaarka ee Maraykanka ayaa ku soo degay diyaarado helikobteris ah, waxa ayna weerareen guri ay Daacish ku lahayd Siriya, iyada oo halkaasi isku dhac soconayay 2 saacadood oo ku dhex maray koox hubaysan oo Daacish ka tirsan oo la aaminsan yahay inay ahaayeen ilaalada hogaamiyahooda iyo ciidamada halkaasi diyaaradaha uga soo degay ee Maraykanka, sida goobjoogayaal ay sheegeen.
جو بايدن iyo haweeneyda ku xigeenka u ah Kamala Harris ayaa si toos ah u daawanayay hawlgalka lagu dilay hoggaamiyaha Daacish kaasi oo dilkiisa ay dharbaaxo kulul ku noqonayso kooxdani oo horay looga saaray magaalooyinkii ay ka xukumay jireen wadamada Iraq iyo Syria madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa bayaan u soo saaray ku sheegay in uu amray weerarka si uu u ilaaliyo shacabka Mareykanka iyo xulufadeena ay wada socdaan Mareykanka ugana dhigo dunida mid amniya oo khataraha oo dhan laga saaro ayada oo ay ku mahadsan yihiin ciidamadeena geesiyada ah ee xirfadda leh waxaan goobta dagaalka ka saarnay Abu Ibrahim al-Hashimi al-Qureyshi hoggaamiyihii Daacish ayaa waxa yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo soo saaray qoraal uga hadlaya arrintaasi hoggaamiyaha la beegsaday Abu Ibrahim al-Hashimi al-Qureyshi hoggaamiyaha la beegsaday lana dilay Abu Ibrahim al-Hashimi al-Qureyshi ayaa hoggaanka kooxda mintidiinta ah la wareegay 31 Oktoobar ee sanadkii 2019 maalmo un kadib markii hoggaamiye Abu Bakar al-Baghdadi uu ku dhintay hawlgalay Mareykanka ka fuliyeen isla aagaasi sargaal Mareykan ayaa sheegay in al-Qureyshi uu u dhintay si lamida al-Baghdadi oo ah hoggaamiyihii hore ee ururka Daacish isaga oo isku qarxiyay bam dilay isaga iyo xubno ka mid ah qoyskiisa oo ay ku jiraan haween iyo caruur kadib markii ay ku soo siqeen ciidamada Mareykanka hawlgalka ayaa waxa uu yimid xilli Daacish ay isku dayeen in dib ay u soo laba kacleeyaan ayaga oo weeraro dhowr ka fuliyay gobolkaasi si kastaba iska hor imaadka ayaa si kastaba iska hor imaadka ayaa sidoo kale waxa lagu dilay 13 qof oo ay ku jiraan 6 caruur iyo 4 haween sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdegga ah ee gaaray goobta dagaalku ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta ayaa mar kale waxa sheegeen in weerar ay ku qaadeen kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Yemen ee Xuutiyiinta dawladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in xalayto hawada ay ka qabteen 3 diyaaradood oo aan dharoon nooca aan duuliyaha lahayn iyada oo mar kale lagu soo qaaday weerar 3 weerar oo horay loogu qaaday Imaaraadka Carabta oo uu ku jiray mid gantaal ah oo dhacay Isniintii xilli dalkaasi uu booqanayay madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa ka dambeeyay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ee dawladda Iran ay taageerto hase yeeshee Xuutiyiinta ayaan weli sheegin weeraradan cusub ee ay ku qaadeen ayna ku bilaabeen dalka Imaaraadka Carabta weerarkii dharoon iska ee Arbacadii ayaa waxa sheegtay koox aan sidaasi loo aqoon oo lagu magacaabo Alwiyad Alwaad Alxaq ama gutada bilan qaadka runta ah oo qil ka dhigatay faragelinta Imaaraadka ee Yemen iyo Ciraaq sida ay sheegtay kooxda Mareykanka ee arrimaha sirdoonka ee lagu magacaabo City Intelligence Group oo la socota website-ka Malaysia-dan sida ay sheegeen weerarka kaliya ee horay ay kooxdani u sheegatay ayaa waxa uu dhacay bishii Janaayo ee sanadkii 2022 kaasi oo ahaa mid loo adeegsaday diyaarada dharoon ah oo lagu qaaday saldhig Saudi Arabia ku yaala wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay inay ka hortagto halis kasta ayna qaadayso dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ay dalkeeda ku difaacayso warkeennina intaasi ayuu ku egyay waxaynoo ballan hadduu Allah idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo aadan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu